wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay kulanka la tashiga danayaasha siyaasadda warbaahinta, waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, xubno ka socday danayaasha siyaasadda warbaahinta, mas-uuliyiin ka socday ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta ee ka jira Soomaaliland. Waxaana intii kulankani socday laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidha siyaasadda warbaahinta. Ugu horreyna kulankani ujeedadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, Cabdiqaadir Askar. In wasaaradda warfaafintu ay yeelato siyaasad guud oo lagu maamulayo laguna xagayo dhammaan agabka kala duwan ee warbaahineed ee Soomaaliland ka hawlgala, sidaas darteed danayaasha kala duwan ee ah warbaahinta, ururada maxalliga iyo dadka kale ee hawsha xiisaynaya, waxaa ay maanta qudhig u tahay kulanka xidhiidha oo lagaga tashanayo sidii qabyo qoraalka koowaad ee wasaaradda soo diyaartay loogu bedeli lahaa dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland, Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, wasiirka xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa ka go'an inaan dhiirrigelino oo naga go'an inay warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland noqoto bridge isku xidhaya dadka reer Soomaaliland iyo xukuumadda, isla markaana inaan maamulno shabakii sahli karay bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddu. Siyaasadduna waa horumar weyn oo la soo kordhiyey, annaguna waxaan ka qayb qaadan ku soo dari karnaa kulli xeerkan qaybteeda, waan ku dari doonaa. Siyaasadda ay soo ikhtiraacday ee ay noo keentay keligeed baa ku filan lahayd, laakiin haddii ay garatay waa sida ugu wanaagsan in qarankani waxa uu leeyahay ka wada tashado. Haddii awal gacan furanaysa soo dhaweynaya maanta qalbi furan ku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah kooban intooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan anaga oon halkaa dhignay daraha gaarka ah. Dhankooda halkaas waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka socday danayaasha siyaasadda warbaahinta, mas-uuliyiinta ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta Soomaaliland, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wixii ka soo baxa halkan. Aad baan uga socon doonaa ama ugu shaqayn doonaa ee wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sida ay inta dambe dadaalka u gelinayso in hawahani ay sidii la rabay u socdaan oo ay xagga ka eegto siyaasadda dalka loo dejinayo. Waa wax u baahan bogaadin oo istaahila iyo ammaan, waana fikir aad iyo aad caafimaad qaba in ay aqoonyahankeeda iyo midadayaasha warfaafinta iyo haddii beledkeeda yahay ururada bulshada iyo inta kale danayayaasha inay kala tashato oo lala fakuro inta aan la gaarin halka xaqa ula inay siyaasadda iyo xeerarka inoo dejiso oo inoo ay maaragtay abruur garayso. Aad bay runtii u qurux badan tahay, ammaanna mudan tahay. Kulankan lagaga hadlayo siyaasadda warbaahinta ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu runtii aad iyo aad loogu soo dhaweynayaa. Waxaa la qabaa waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday oo ka mid ah tallaabooyinka ugu wanaagsan ee la doonayo inay wasaaradda iyo institutionada kale ee warbaahintu ay ka noqdaan hormuud. Siyaasadan maanta ee wasaaradda soo dhigtay waa la qabaa, oo maadaama aynu soddon sannadood ku dhadhownaynay maanta siyaasadda warbaahinta ka hadalo, waa la qabay inay dib u dhacday. Laakiin keligeed maama oranay wasaaradda warfaafintu keliya wax ka qabyayni. Waxaan odhan karaa hay-ado badan ama wasaarado badan oo dhinaca xukuumadda qabyada lafteeduna ka jirta. Mar haddaynu maanta isugu nimi aynu ka wada tashanayno, waxaynu ka bogsan doonaa dib u dhac hore u dhacay. Waxaana rajeynayaa inaynu hore u socon doono, waayo waxaa kasii xumaanahay iyadoo ilaa maanta aynaan xusuusanin. Saxaafadiina way balaaratay, warbaahinta casriga waa runtii saameyn kale ku sii yeelatay. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda maanta aynu fadhinaa in ay si qoto dheer warbaahinta bulshada runtii uga waranto ama ay wax uga tiraahdo. Ugaadinaya dowladda iyo guud ahaan danayaasha siyaasaddaba in laga wada qayb qaato sidii xeerka saxaafaddu ugu ansixi lahaa. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم